odayaasha dhaqanka ururada haweenka dhallinyarada iyo bulshada rayidka ayaa soo gudbiyey laba xubnood oo iska soo xuleen bulshada gerbahaaray kuwaasi oo laba xubnood mid ka mida uu noqon doono guddoomiyaha gerbahaaray iyo laba xubnood oo iyana mid ka mida uu noqon doono guddoomiye ku-xigeenka gerbahaaray sida ku qornayd heshiiskii doorashada qaranka waxaana goobjoog ahaa madashan oo ay ku soo bandhigayeen ururada bulshada rayidka magacyada xubnahan oo loo gudbin doono Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka gerbahaaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ayaa si wada jira guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay munaasabadan ugu gudbiyey anigu waxaan ka mid ahay odayaasha reer gerbahaaray dadkana way kala calaamadan yihiin nambar kow Nuur Muxamed Jaamac Aadan Cismaan Nuur afartaas nin yaan haddaan bulshada gerbahaaray nahay isbeddelkii yaan ku soo gudbinay waxaanu ku gudbinaynaa oo dadka halkan asxaabu caqli walcilmigii madaalaatan ururkii haweenka dhallinyaradii culimmadii dadkii noocaas ah oo dhan baa dadkan iska soo dhexulay haddii aan iska soo dhexulayna Jubbaland yaa loo gudbinayaa waxaan rabnaa inaan ku wareejino bara saabka gobolka gabo iyo golaha wasiirada oo halkan maanta nala fadhiya iyo maamulka degmada hadda weli sii haya iyo dadka meeshaan jooga oo dhan waxaan idinkula markhaati ka aataan inaanu soo gudbinay dadkii afar qof ah dadkuna magacyadooda waasaan Muxamed Jaamac Cabdir waa ninka koowaad ninka labaad Alxaaji Diiriya Sakiir waa ninka labaad ninka saddexaad oo guddoomiye ku-xigeenka waa Xuseen Bariin ninka labaad oo isaga ku xigeena waa Aadan Cismaan Nuur marka dadkaasaa noo gudbinay waa ku faraxsannahay waa ku qanacsannahay kii abshir allah nooga dhigo assalaamu calaykum 17-kii Seteembar heshiiskii lagu heshiiyey ummaddii ee isugu tagtay dalka gudihiisa wixii ay isku afgarteen waxaan doonaynaa inaan ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed iyo mas-uuliyiintiisa waana afar timin oo la sheegay cid kastana waxaan doonaynaa inay nala qaadato waan intuu walaalkay akhriya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu luuliyo weeye maanta waan soo gudbinay waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta meesha isugu timid waxaan idin leenahay nimanka xilka loo dhiibay oo maanta la muxuu ahaatee lagu wareejiyey inaadna nagala aadin meel kale oo duur iyo qajaabalow iyo cadowyadii aan lahayn inaadna la aadin ee aad ugu shaqaysaan si habsami ah kii soo baxow si habcad baan isugu nimid waxaan salaamayaa marka koowaad bulshada qaybaheeda kala duwan oo u horeeyaan wasiirada wasiirka maxaan ku dhahaa Xirsi Cabdiraxmaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maskab kasta ku fadhiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan salaam kadib waxaan nala ka sugayay waayahan oo dhan oo aan maxaan ku dhahaa maqlayna heshiiskii 17-kii Diseembar wuxuu ku qornaa haddaan nahay reer gerbahaaray dadkii naloo diray waa soo xulnay dadkii aan islahayn dadkaana wax qaban karaan soo xulnay dadkaasoo ah laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku xigeen ma ahan inay laba guddoomiye noqonayaan laakiin waa la sii xulan doonaa labada guddoomiye oo kale ah Nuur Sheekh Maxamed Jaamac Cabdir guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa ka guddoomay liiskan xubnaha bulshada rayidka waxaana sidoo kale madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan marka mar labaad baan rabaa inaan ugu celiyo intay maqlayso iyo intay daawanaysaba guddoomiyaha degmada Gerbahaaray waxaan loo soo gudbiyey oo bulshada Gerbahaaray ay u soo gudbisay oo halkaa ka hadashay oo aad garanaysaan hortaydana fadhido Nuur Sheekh Maxamed Jaamac
لبا علي حاشا ديريا سكير وقدومية كحجين وعلى سوق دي لبا حملات كو حسين بنين عبدي لبا آذن عثمان نور أنا وحان أقود بنا إنا هدي الله إدمه حد الله على عدة يقصي سائر منا إنا أقود بنا إن شاء الله تعالى وأنا ما تسنتهين دور كنا لكربي قدك ماذا قربار هي لكربي أو أهيد إن أي قلشة الصوت دورة تأفر تحملات وأنا إنا وما سنتي قلش وحامركا إياه فرحاد إياه إنا إن كلاسو قيب قلو شعبك قيبيس كالدوين ورقي قربار هي يا مامول كدقمة أنا كلاسو قيب قلو حفلة دا لقيسو قدبير هاي أفر تقف ولقحو للدورو مامول قدومي ها دقمة ده يو قدومي كحقينك تاسو كبيغن هشيسكي قرن ها دورة شرة لحريري آدي آد باهم باسنتهين وعاتهين تصالة قرن وعاتهين هرسيد أمباديد ساكا waxaad ku guuleysateen oo lambar 1 dalka ka gashayeen oo cid kowaad oo ku guuleysatay fulintii heshiiska qaran ee ku saabsanaa doorashada aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna aad iyo aad baan kugu bogaadinayna aad iyo aad baad abaalkaad u heli doontaan isku duubnaanta iyo taladana hadii waa wax weyn mawlid jaamac farax mawlid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaari ee xarunta gobolka gedo premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ka kulahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo deg hadda play store ka ama app store ka premier wallet